saaxiibka abwaan garaha iga yaabiyey ninkan itoobiyaanka oo sacdiye sharaf madaxa u feeraynaayo ee seyluun u furan yahay u aragay markaasuu u qaylo dhaan waa wareeyo ku dhiftay ar macalin mahdiyow ar wiilal soomaaliyeeda waxaa furtay seyluun ar soomaaliyey kaaca ar aaway baalgalo kure culummadii ar soomaaliyey hala qabto oo galay war adiga abwaangaraadow saaxiibka abwaangaraadow itoobiyaan iyo soomaali kale ma garanaysid war ninka waa itoobiyaan maxay tahay macalin mahdiga u wacayso ya abi axmedow dadkaaga maarad ilaa kura naaga ma u shaqeyn maxa u dhiweys abi axmedina u wacday ninkaana itoobiyaana waay gabadhana lacagay qabtaa lacag adiga xaasee wax kaa yihiin saaxiibka abwaangaraad bal saaxiibka abwaangaraad dhegeysada waxa uu dhahayo saaxiibka abwaangaraad iga qudbiyey bal dhegeysada abwaangaraad mahdi cumar muumin halkee buu ka baxay waayahan shaqadiisii ma joojiyey sidaan maxay saaxiibka abwaangaraad bangaraadow war fiir ninkan waa itoobiyaan adigu itoobiyaanka soomaalida kale ma garanaysid miya saan maa abwaan noogu taha niyo ya saan maa abwaan dhan oo waaye araga noogu taha xaa kaa qaldan saaxiibow ya fiidiyoga markaa arkaal saacan qusle war ninkan waa itoobiyaan itoobiyaan iyo soomaalida isuma eko dhiiggooda xataa isma lahan waxaa kaa qaldan war waa yaabay war dadki dhan ummaddii dhanba waxau ka dhadhacsiiyaba inuu ninkaa nin maarad ilaah kuree nin soomaaliya yahay oo muqdisho joogo war ninkaa itoobiyaan waay sacdiye sharafna lacagay wadataa itoobiyaanka sayluun iska dhaafe cijoo dhinkay jaraan waddanka ikii waddan baahiyay degan yihi diinka ka xarnimaysana ma qabaan oo nimankan gaaladoodaa badan muslimiintaore gaaladoodaa badan marka abwaangaraadow baasha maanta beelcadaad noo sheegtay ninkaan nin itoobiyaana waay nin soomaaliya maahan haddii ninkan soomaali noqdana aniga waxaan bartaa beenaan ku dhah mar dambena maarad ilaah kuroya soomaali soo mahor fadhiisana fiidioga sheergareeya ninkan hadduu ninkan nin soomaaliya noqdo ee maarad ilaah kuroya sacdiya madaxa u feereynaayo ee inta muqdisho ciidanka booliiska soo qabtaan yidhaaho aniga soomaaliyaan aha uu yidhaaho war waxaan leehay wax baa iga dhintay war aniga ninkan waa nin itoobiyaana itoobiyaana annagana iskuma dirsamayno isku dhiigna ma nihin dhiigga soomaalida iyo dhiigga itoobiyaanka isuma eko laakiin dadkaadu adduunka ha isku kayla qaldaano laakiin abwaankayni maanta waxa ayaan dara ah abwaankayni inuu kala aqaani waayo itoobiyaan iyo soomaali inuu kala gara waayo wiil soomaaliyeed iyo wiil itoobiyaan inuu kala gara waayo oo wiilasha soomaaliyeed sharaftooda u gafo ina maarad ilaa guro uu yidhaaho sayluuna wiilal soomaaliyeed furteen uu yidhaah horta taas ayaan dara weyn waaye abwa haddana abwaankayni dhammaa inuu saa usoo fadhiisto uu yidhaaho wiilal soomaaliyeeda saan sameeyey wax maarad ilaah guro la qaadan kara maahan wax dhici kara maahan anugu waxaan leeyahay nimayahow waxa halleyska soxo marka social media lala soo fadhiisanaayo halleyska soxo sacdiya ninkaa madaxa u feereynaayo waa nin itoobiyaana ma aha nin soomaaliya hadduu soomaali noqdana mar dambe maarad ilaah kuroyahay maba hadlaayaba war waa idin salaamayaa dhammaantiin.